رئيس الوزراء الصومالي حسن علي غير أي شيء إن هي ذهب قالها ذلك أيهين كل توحي ما أنت كذب بينا أو باللوضي نظام عصب أو دقالها ذلك لقوم ما علينا يصير لماذا سيدا أي ودمذا عالم كأم أمران الرمها مالية دودة هذا الكن يرئيس الوزراء كشيء كل لجودة فريي قالها دقالها قرن كوي كسر قيد قالين حمنا كتير سن قالها سي خاصة لقوم قبتي مجال ذو مقدشو daqaalaha dalka maanta waxa u bilaawday nidaam cusub oo ah Soomaaliya cusub oo ku saleysan qaabka dunidu ay u dhaqanto qaabka dunidu ay u shaqeyso ragga halkan yimid ee nala shaqeynaya waxaan rabaa inaan idin sheego inaan ognahay in nidaamkeenu uu dumay waxaan rabaa inaan idin sheego in hay'adaheena dhaqaalaha iyo bangigeena iyo wasaaradeena ay daciif yihiin waxaan rabaa inaan idin sheego in isla xisaabtanka dalkan uu yaraa waxaan rabaa inaan idin sheego inaan aqbalnay inaan sanad walba saaqidnimada number 1 ka qaadeynay marka la fiiriyo adduunyada sidee nambarada u xisaab waxaan anagu rabnaa oo aan diyaar u nahay inaan ka dhidhino saaqidnimada waxaan rabaa marka anigoo og inay shaqo badan jirto waxa ku farxaysan sanadkii waddanka aan anagu iyo xoogaagi joognay meel walba aad ka fiiriso arrimaha dhaqaalaha iyadoo aqoonteenu ay liidato waxaad ugu timaadeen maanta meel ka wanaagsan meesha ay ahaan jirto sidaas daraaddeed ayaan waxaan rabaa inaad ogaataan inaan u jeedno waxa u jeedaan weliba aan ognahay geedaha annagu hadda aan tallaalno inaanan annagu harsan doonin laakiin waxaan aaminsannahay inay waajib nagu tahay inaan geedahaas u tallaalno caruurta aan aabbaha iyo hooyada u nahay iyo kuwa ay sii dhali doonaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa dhanka kale sheegay in talooyinka ku aadan dhinaca dhaqaalaha ay soo bandhigaan xubnaha ka tirsan golahan ay si toosa u qaadan doonaan taasoo uu tilmaamay inay kaalin ka qaadanayso sababaha ay golahan ugu yeerteen oo ah in arrimahaasi horumar la taaban karo laga gaaro aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan idin ballan qaadaynaa talooyinka aad keentaan waan aaminsanahay inay noqon doonaan talooyin u wanaagsan dalka inaan ku shaqayn doonno qaadan doonaan sabab